deeqa maxamed nur waa gabar daayir oo ku dhalatay dalka ingiriiska sanadii 1994 waxayna ku barbaartay isla dalkaasi waxbarashadeedii hoose dhexe waxa ay ku qaadatay duran primary school sanadii 2000 ilaa 2006 Charles Edward Brock Secondary waxa ay ku dhameysatay tacliintii aasaasiga ah intii u dhaxaysay sanadii 2006 ilaa 2010 waxaan ku dhashay magaalada ingiriiska london si khaasatan waxaan dhashay 1994 london aan ku dhashay run ahaantii aniga london waan ku soo barbaaray dugsiga hoose dhexe sare kulli ingiriiska ku soo dhameystay ilaa aan kasoo gaaray adig 15 xagga lagu dhameeyay dugsiga sare intaa kadib deeqo oo ah qof maskax furan waxa ay bilaawday barashada diinta islaamka iyo luqadda carabiga waxayna u soo guurtay iyada iyo hooyadeed sanadii 2011 dalka masar halka oo ay ka gashay jaamacadda azhar masar labada sano aan soo joogay carabiyan soo bartay dugsi oo sare yacni igu qoreen maadaama aan yaraay waqtigaas azhar dugsiga sare aan kasoo dhigtay wax dugsiga sare oo azhar amarka meeshaan kasoo dhameeyay aan kuugu jaray deeqo waa xaafidul qur'aan haddana ah qof abwaana oo curisad gabayada ingiriishka gabayada wallaahi wax si oo hal mar surprise camal igu dhalatay inaan yacni aan tiriyo qof kastaba si ay ugu imaadaan laakiin qisada oo dhanka gabayaha waxay iga imaaday kombyuutar oo hore yaalo oo saacadooyin badan oo fursad ah haystay aan waxaan isdhahay in badan deeqo ay buwaag akri jirtay horta weligaa ma isku dayday inaan wax qorto waxaan bilaabay marka waqtigaas fursada aan haystay inaan wax iska qoro mar walba aan wax sii qoro marka waxaa igu soo dhici jirtay inay ii fududaahoso qoraalka qoraalkaas kulama ay sii fududaado waxaan arkay inaa waxaan wax aan suubi karo waqtiyada oo fursada aan heli karo inay tahay waxayna ka dooratay inay dalkeeda wax ku barato iyada oo heli karta inay wax ku barato dalkii ay ku barbaartay oo England balse deeqo ayaa aaminsan in waxbarashadu macno weyn ku leedahay dalka Soomaaliya oo ah dal burbursan dadkiisuna ay hardamayaan waxaan go'aansaday inaan xamar u soo guuro oo hooyaday aan la soo dugo xamara imaaday waxaa arkay arday badan oo buwaag iyo qalimaan wataan oo saacadooyin badan wax akrihayaan oo dadaalayaan waxay u dhalisay inaan ka fikiro waxbarashada qiimaheeda aad aan ula yaab run ahaanti waayo ingiriiska markaan joogi jiray dadka dhan way iska qoslaan sheekaystaan shaleeme iska aadsanayaan waxbarasho sida badanaa ma ka maqno dadka qiimaha ay ku fadhiisa marka waxbarasho maba ogaa jirin waddankan laakiin maadaama waddan burbursan oo yahay qof walba fursaday raadsanaysaa fursadaasna waxay ogaadeen inay qalin kugu xiran tahay qalin iyo buug in kor loo qaato qof walba oo dunida ku nool waxa uu leeyahay shaqsi uga dhow dadka kale Sumaya Xaaji Cali waa saaxiibta Deeqo Maxamed waxayna isku barteen jaamacadda markii ay ku kulmeen Deeqo Maxamed Nuur waxay ka mid tahay dadka isku baran isbuuc ugu horeysa jaamacadda Banaadir markii aan bartay waxyaabaha deeqo ugu sii dhaliyay barashadeeda waxaa ka mid ahayd in deeqo oo maxaa la dhahaa ay tahay gabar ka imaaday waddanka Ingiriiska taasoo isiisay inaa sii barto deeqo because wax aniga mar walba isweydiiyey waxay ahayd ardada Soomaaliya iyagoo wada waxbarasho waddanka banaankiisa haminayo waay ee u ogolaatay iyada inay waddanka gudihiisa ay ku soconato ee islamarkaana wax ka barato runtiina taas waxay igu noqotay arrin samaha waa isdhihi karo waa arrin qof ma tahay aysan samayn karin oo qof ay u baahan tahay qof dadka kale wax ka duwan inay samayso marka isbarannana deeqo waxaa ii soo baxday inay tahay qof dadka kale ka duwan deeqo oo la dhacday Sumaye saaxiibtinimadeeda ayaa si halhaleela uga tirisay gabay kaasi oo ka turjumaya macnaha saaxiibtinimada when I met her people noticed her clothes the confident walk and the strict smile but I was the weird daydreamer that chased unicorns in deserts so I didn't see That changed when the sun chased us both into the shadows of a tree. I couldn't help but laugh that day. I saw the muscles around her cheek quiver as she tried to hold her laughter in. We never asked questions. The string of jokes and random topics broke the dam blocking our lips. Fate sealed us together that day, and nothing could break the fibers that stretched between two souls. I saw the contrasting colors of passion, ambition, and kindness moist her words. I saw what nobody saw. The clothes were just a mirage to hide the treasure map locked in her mind. Each day was rigged with crumbs and clues to find the gem she thought she hid well. But I was a daydreamer, I could tell. Tell everyone that I had found a rare jewel in plain sight.
Though people these days have developed lenses far more thicker than mine, they only get to see the world paintings drawn as an outline. I guess that makes me the lucky one, since my vision has rough hands that digs dirt, that molds clay, that steals diamonds from earth with an X-ray. I struck gold when I reached the depths of exploring our friendship. I met a person who spoke the language of my spirit, a form of words that didn't need to be uttered but sketched in the wall of our hearts. We beat in synchrony. Ustaad Abdullahi Muhammad Moor, oo ah mid ka mid ah macallimiinta wax u dhiga deeqa, ayaa ku tilmaamay inay deeqa tahay gabar firfircoon, jecelna inay waqtigeeda ku bixiso waxbarashada, sidii ay mustaqbalka qayb uga noqon lahayd samata bixinta dadkeeda. Deeqo waxay ahayd gabar waxbarashada aad ugu fiican, firfircoon, ahna proactive, markastana u soo taagneed inay contribution ka geysato waxyaabaha markaas socda oo waaqiciga ah. Marka aan fiiriyo waxbarashadeeda dib u fiiriyo, deeqo waa qof u nugul waxbarashada, kana mid ahayd ardadii ugu sarreysay fasalka baajka la yidhaahdo baaj titiin. Qof walba marka uu dareemo xaalad ay maskaxdiisa ka shaqaysaa inuu u helo cabirka saxda ah ee uu saari lahaa dareenka uu xambaarsan yahay, waana qof isku kalsoon, gabdhahana ku boorisa inaysan bedelin midabkooda. Gabadhan horta wuxuu ka hadlaa wax oo markaan yaraa dhibaato igu hayjiro oo Soomaalida yani xitaa dhibaato weyn ku hayso mujtamaca, waxaa waaye kalarkay markaa yaraay faamilka ama yani asxaabta siiba dadka Soomaaliya joogo waxay aad igu cay jireen midabka madow. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay xitaa isdhahaan gabartaan maba madow maxay ka wadaa, laakiin Soomaaliya waxay caddaan u ka sahayn ama qurux u ka sahayn midab waay runta marka laga hadlo. Marka gabagan wuxuu ka hadlaa waxaan kow ka aaminsanaa jiray kalarkayga inuu yacni wasakh yahay, inuunu qurux lahaynin, iyo saa markaan u soo weynaaday waxa aan ka aamin inuu yahay iyo inay wax dadka kuu sheegeen inaan maskaxda aan la gelin oo miraayadda qurux adaa fasiro karo. Adi haddaa qurux isku aaminto waa qurxanahay dadka kale inaa warkooda aan la qaadin. Dirt, the layers of muddy fossils I wore as my daily cloak, a cloak that draped and covered my body whole. It seeped, melting into my very core until I was left with nothing more. Some whispered it was a part of me, but others taught me to hate it like the enemy. Skin, the cloak our eyes have been raging war against since time began. They only see a cracked shade of beauty trapped in a tiny can. The forgotten stripes of rainbows have been clipped and torn, left as a broken widow in mourn. Paintbrushes cry into their pillows, hurt by humanity, calling to colors, striving to be free of brick walls built by a menace named society. The prison I thought to be my skin had no right to be accused of any sin. It simply was innocent, guilt-free, a baby born of clean sheets that was shown no love. The guilty stood in the form of words thrown at weak old me. Words like, if you were just a shade of lighter brown, my God, I let that get to me. Whirling sadness carved a deep wound that would not mend, sprouting roots in my mind filled with the true dirt I had yet to comprehend. Since when were colors a math solution to be solved? Which one led and which followed? It's not a world of black and white or even gray. There seems to be many more battles that taint our day. Each color of the rainbow peeling the neighbors just to pave its way. Well, I for one am done fighting my skin away. Dunidan oo waayihii dambe sii xumaanaysay bini'aadanimadeeda kamaysan aamusin deeqo oo waxay ka tirisay gabay saameyn ku yeeshay quluubta dad badan oo aan ka warhaynin inay tirisay gabar yar oo ka soo jeeda geeska Afrika. Wuxuu ku saabsan yahay bini'aadanimada iyo habka ay dunida ay u suuluuso bini'aadanimada. Waxyaabaha oo igu dhaliyay inaan tiriyo gabadan waxay ahayd post oo Facebook aan ku arkay cunug yariis oo Suuriyaan ah oo badda ay soo qaaday, badda soo tuftay. Yacni heerka ay dunida ay gaartay in ay xataa nafta bini aadanka qiimaheeda dhanba inuu dhumo. Iyo marka taas camal waxaasi ku saabsantaa. Marka aad aan ula yaaba markaan arkay postigaas oo cunugaas yariiska oo Suuriyaanka, hooyo lahay, aabo lahay, akiid qaxay kusoo baxeen. Marka badday ku dhex dhintay, biyihiina waas kasoo tufeen, dad caawiyana wuu waayey. Marka qof kastaba teeday ku mashquulsantaa camal waaye gabagan,
بني آدم من ترتيب ترتيب أبوحوسا أنت دكتور مشغول سنين على شو ذقاب أبوحوسا لايم. Humanity has gone missing. I'd like to search, but hope seems to hide under my sleeve. I'd like to speak, but words are prisoners chained in my soul. I'd like to pray, but Satan stands firm, guarding his prey. I'd like to wish, but the world looks to busy itself with the next dish. Humanity has left the world, for it cannot bear to look any more. I mean, how can it stay when a baby's life is cheaper than a rug on my front door? When trees have refused to give us shade because the heat of greed burns hotter than the sun on May. I miss her, but I cannot find her. waxay waqtigeeda qayb ka mid ah ku bixisaa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho sidee uu caawin lahayd bukaanada iyadoo sidoo kale wax ka kororsata dhaqaatiirta ka hawlgasha halkaasi aqoonteeda iyo kartideeda ku filan hiwaayada dadka banaadamka Ilaahay ma simin dadku way kala duwan yihiin laakiin deeq waxaan oran karnaa waxay tahay qof talentiya brilliantiya aad ma taqaanaa waa muhiim inay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay u soo aado halkan ay u timid inay muujiso ka gungaarto yoolkaasi ayaad u danaynaysaa waana rajaynaynaa mustaqbalka inay ku guuleysato waxaan rajaynaynaa haddii mustaqbalka inay ka mid noqoto macallimiinta kuliyadda ka mid noqoto macallimiinta jaamacadda ka mid noqoto soo gaartayaada ilaa ay jaamacaddu ka noqoto mataqaanaa diin iyo rector ay ka noqoto ayaan rajaynaynaa waa daal badan ay ku jirtaa waa gabar aan runtii aqoonteeda maasha allah baan leenahay allah u barakeeyo waa daalisa waa fiican tahay aad baan mataqaanaa ugu dhiirigelinaa waana waxayna ka mid tahay ardayda ka muuqda fasalka ayay ka mid tahay aad u soo baxaya haddii uu waalidku si xikmadeysan ugu tilmaamo owlaaddiisa owlaadda ayaa aqbasho si sahlan una ogaasanta amarada waalidka hooyo Khadiijo Sheekh Cabdullaahi oo ah hooyada dhashay Deeqa Maxamed ayaa gabadheeda ka dhigatay saaxiib si ay ula socoto xaaladeeda uguna tarbiyeyso si sahlan waxayna keentay in gabadheeda ay ku qancin karto wax walba ay u baahato ilaahay ku sugo waxaan ku mahadcelinaa horumarkii aan gaaray iyo horumarkii mustaqbalka aan gaari doono insha Allahu ta'ala hooyaday macaan Khadiijo Sheekh Cabdullaahi run ahaantii waa qof aad qaali igu ah waa saaxiibtay mar waa hooyaday mar waa yacni isteen ku tilmaama waa xubigay marka run ahaantii aad ay u mahadsan tahay hooyaday manan cabiri kara jecelkaan ku qabo taasi ugu dambeyntii u suuragelisay inay deeqo gaarsiiso heer isku filnaansho ah xiriirkii saaxiibtinimada lahaa ee ka dhexeeya deeqa iyo hooyadeed waxa uu abuuray jacayl aan cabir lahayn iyada oo deeqa ka tirisay gabay laakiin waxa ugu fudud adiga aad suubi kartid waxa waaye inaad soo xasuusta wixii ay kuu qabatay iyo abaalkii kuu gashay inkastoo aabana aanan xaqiiqayn subxaanallah ilaahay xaqii suu siiyey laakiin hooyo saddex jeer ka xaq badanta aabo marka hooyaa waxaa u tiriyey gabay gabagaasna haddaan aqri doono Come along now, I have so much stories to tell you of a splendid tree, a tree that burst with joy witnessing shooting stars. The joy grew loud and turned to laughter, echoes still ringing from hereafter. This my mother plants a seed within me, a seed of diamond with rubies for crowns more priceless than can ever be. Yes, that seed of love beats with the pace of blood coursing in me. It beats until I'm consumed, until the shooting stars hold little light, for my mother shines brighter. Tingling memories of her warmth embraces my nights. Cracked heels and broken smiles were all I gave back, though her unconditional love forbade her to think like that. My drum of life speaks to a soul nourished by a splendid tree. The drum pants to my flawed soul. Fill her. Bind her with a love spell that births roses on top of her splendid tree. Once our fairy tale is done, the birds singing fly free. Si aan sharaxaad intaa ka badan uga helo deeqo, waxaan goobtiisa shaqada ku booqday Dr. Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ah gudoomiyaha jaamacadda Banaadir, ahna macallin haatan u dhiga cudurada indhaha. Deeqo waalidkeeda kasoo tagtay, waxay ku nooshaa xamar, waxay ka baxdaa halkaas oo aan caadiga ahayn, awlina u dheertaa halabuurka, waxay kalena tusaysaa magaalada xamar inay tahay magaalo qofku imaan karo, lagu noolaan karo, oo dadka aan kala soocaynin soona dhaweynaysa. Aqoontaan u leeyahay deeqo, hadda ayaan u dhigaa maadada indhaha, waana qof firfircoon oo galaaska dhexdiisa kuleyso sumcaddaada wanaagsan, waxbarashadeedana jecel,
talentigeeda kalena sii wadata marka waxaan rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan insha Allah ayada iyo qoyskeeda oo go'aankaas gaarana waa ugu hambalyeynayaa insha Allah tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh waa Cabdiraxmaan Xuseen oo idin leh sidaa iyo nabad gelyo